arrinta wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland inay qorshe yeelato waxaan iyo ka hadlaya ma xukuumaddu bay kaliis kaga dhigaysaa balse xukuumaddu iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadli doona. Anu waxaan qabaa nimankii Ingiriisoo baddaa taagan xariga wax kaga saxeexayay idhashoodii baanu anagu marka wixii siyaasada waa ka hadli karaa. Wadahadalka Soomaaliyana dee taariikhda Soomaaliland ninkay ka lunsan tahay waxbaba kama qayb geli karo. Waan u caddaynayn dadka markaanu waxaan leeyahay salaadiinta yaan laga tegi ee wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ha lagu soo daro siyaasadda Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedana cidina nagama mamnuuci karto. Magoo salaadiina waxaan ku codsannaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Way ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso meel kasta haddii kari joogtay wax dhibaato kasoo ku kala dhex timaadba. Wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland annagu diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanno oon weliya si fiican uga qayb qaadanno. Waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay unan dhaga nugu yihiin dadku. Marka madax dhaqameedka haddii loo dhaga nugul yahay waxay soo dhaweeyaanba wax wada qabsi ummaddaa Soomaaliya inuu markii hore Soomaaliya isku ahayn. Maanta ninkayda waan ka maarmay been buu sheegay aniga Soomaali ma kala maaranto. Ka Itoobiya jooga iyo ka Kiiniya jooga iyo ka Laascaano jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xiran. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana ay uma hayno. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ee halisu soo dhaweeyo dadka kala fogeynayana. Dee ma cudur kale aan ku salinno dadka Soomaaliya kala fogeynaya Soomaaliland waa dad wada dhashay wax alyaal wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Nimanubay siyaasadda ay soo qabteene dee ummadda Soomaaliland isku may qaban siyaasad. Nin koonfur intuu ka yimiy yidhi waxaana wada waa qurune naga tuura ma jiro. Oo dagaalkii Maxamed Diyaad Barre lala galay ee u badnaa magaraansa qaraabakiilka ayuunbaa keenay horta waxaan. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muqadas wax la dafiri karaana maaha. Waanan ku adkaysanaynaa inaan ka qayb qaadano.